kooxda xaafadda Fanolo ayaa ku guuleysatay tartanka xaafadaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda xaafadda shaqaalaha. Ciyaarta fiinaalka oo xiise gaar ah xambaarsaneed waxa ay waqtigii loogu talagalay ku soo idlaatay barbaro 2-2 ah, iyadoo markii dambe lagu kala baxay gool kulaad oo ay guusha ku raacday xaafadda Fanolo ee magaalada Kismaayo. Ciyaarta daawashadeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen, gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdullaahi Maxamed, macalinka ciyaartoyda xulka qaranka 17-sano jirada Nuur Maxamed Amiin, mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyeyaasha xaafadaha Kismaayo iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo oo u soo daawashay tagay ciyaarta. Dhanka kale, Cabdi Axmed Cali, macalinka kooxda xaafadda Fanolo ee koobka ku guuleysatay oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan farxadda koobkani ay ku guuleysteen. Maasha Allah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Guusha ay gaartay xaafadda Fanolo waxay ka dhigan tahay Spain 2010 weligeed iyadoo aan koob ku guuleysan World Cup ay ku guuleysatay Fanolo inaa abaarta ka saaraan oo macalinana waa ku faraxsanahay. ciyaarta intaysan bilaaban ka hor, xataa taageerayaasha Jubbaland oo magaalada Kismaayo dhan, nin walba markuu arko kubadda Macalin Cabdi Hambalyo sidii waxaan koobka ku guuleysto kale, natiijadan aniga horta kooxda iga soo horjeeda shaqaalaha waa koox diyaarsan, ahayn aad bay u dadaaleen, natiijadan ma filaynin. Waxaan rajaynaa inaan mina subax ku kala baxo Gambia, waan kala diro saaka waa igu adkaatay. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo Macalin Nuur Amiin oo xataa tababar igu soo siiyey camar shahaado fiifana macnihii wax iga guddoonsiiyey, maanta uu goobjoog u ah ciyaartay shaxdayda iyo guushaydana maanta uu goobjoog u ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray kooxda xaafadda Fanolo ee ku guuleysatay koobka xaafadaha iyo deegaanada ku xeeran magaalada Kismaayo. Nuur Muxyiddin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.